أدي صباح قري وفر نبلي دول أضوا guriga aga ayaa lagu iman doonaa si lagu diiwaan geliyo ama waxa tagi doonta xarunta kugu dhaw si loo diiwaan geliyo adiga iyo qoyskaaga waagaasimaha waaxda degista gobolka banaadir wadaad yare waxa uu ku sugan yahay waaxda lagu magacaabo howd oo ku taala degmada shankaani ee gobolka banaadir halkaasi oo si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta qoysaska waxa mid loo garaacayaa guryaha si markaasi dadka ku jira guriga loo xogoreesto isla markaana loo diiwaangeliyo tilaabadan ayaa maamulka gobolka banaadir hore u daafuray waxaana laga fulin doonaa dhammaan degmooyinka gobolka banaadir iyadoo la diiwaangelin doono dhammaan qoysaska ku nool gudaha magaalada muqdisho faylkaaga ayaa soo xirmi doona marka aad geeriyooto waxaana uu bilaabanayaa marka cunuga uu dhasho ama marka maamulka gobolka banaadir waaxda degista ay diiwaan geliso qoyskaaga munaasabadii lagu daafurayay adeegan 34 sano kadib ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Shangaane ee gobolka banaadir ugu horeen waxaa ka hadlay maamulka degmada maanta waxaan la furayaa oo halkan la isugu imaanayaa folio family ama faylka familka ee Soomaaliyeed oo laga furayo degmada Shangaane marka mashruucaas waa curad maahan waa qadiimi waa boqol iyo dhowr jir inuu folio familo qofku fayl lahaado faamil oo odaga iyo ilaa iyo xaaskiisa ilmihiisa la fayl gareeyo ayna lahaadaan diiwaan wixii ku soo kordho lagu daro wixii ka dhintana lagu jaro laga jaro iyadoo oo loo maraayo maaragtay habka dowladda hoose oo sharciga dowladda hoose u degsan markii qof ku dhasho inuu leeyahay warqad dhalasho oo lagu daraayo faylka aabihiis haddii uu dhintana la keenayo rajaarta moorto warqaddii dhimashada oo qoyskaasu uu yahay wixii ku soo kordha iyo wixii ka dhinma in maaragtay la geliyo marka shaqadaas oo ka soo daahday gobolka banaadir ayaa maanta laga bilaabay barnaamijkani waa barnaamij weyn oo anfacaya dhammaan guud ahaan gobolka gaar ahaan degmada Shangaane anigoo ah gudoomiye xigeenka amniga waxaa waa barnaamijkan amniga aad ayuu anfacayaa maxaa yeelay caasimada Muqdisho dhammaan degmooyinka 20 degmo ee gobolka waxaa la dhahaa waa yacni qof walba ayaa iska soo geli karo waa yacni caasimadii qof walba iska imaan karo laakiin markaani taa way ka duwanaan doontaa insha allahu tacaala maadaama dadka degan la diiwaangelinayo qofkii ku soo kordho qofkii yacni ka baxsan dadka gobolka degan la kala saari doono insha allahu tacaala qof walbo cusub ama qof walbo yacni meesha horu degnaana la kala saari doono marka amni ahaanna way u fiican tahay gobolka leeyahay waana soo dhaweynaynaa waana arrin wanaagsan oo hore loo baahnaa laakiin hadeertaana ka faa'iidaysanaynaa degma ahaan waxaan rajaynaynaa dhammaan gobolka in looga faa'iidey doono agaasimaha waaxda degista dowladda hoose ee xamar oo isagu markaasi hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan maanta uu bilowday isla markaana la diiwaangelin doono dhammaan qoysaska ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyadoo oo la diiwaangelin doono dhalashada dhimashada guurka furiinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la midka ah waxaan diiwaangelinaynaa qoysaska annagoo madaxa qoyska ama cidda mas-uulka ka ah qoyska marka hore la diiwaangelinayo kadib waxaa la diiwaangelin doonaa xiriirka ka dhexeeya membariska ama xubnaha qoyska hadduu maaragtay asagu hadday ayagu faamiligaas ilmaha ay dhaleen hadday la nool yihiin intaasba kadib hadday jiraan shaqsiyaad keligood meel degan ayagana waa la diiwaangeli doonaa diiwaangelintan waxaa waaye muhiim ayay u tahay bulshada caasimada wax 34 sano dalkan ka maqnaay ayaan nasiib u yeelana maantay inaan gobolka banaadir oo hirgeliyo inuu gobolka banaadir si rasmi u bilaabo bulshada markii laga hadlayo diiwaangelin dowlad aan dadkeeda u diiwaangashanayn waxaa waaye waa dowlad aan u dhammaystirnayn dowladnimadeeda dowladdu hadday dadkeeda aqoonin waxaa adkaaneeda inay maaragtay dadka ama ay mas-uulka ka tahay ay hormarido horumar caafimaad mid waxbarasho iyo guud ahaan adeegyada arrimaha bulshadaba dhan kastaba
دوان جلينتا محقتا دين لهاي هذا شق موادن مهم كوت هاي وحين مهم كون نقدون تا حد إن هليتان كذي جدا مهم كا سيجارة وحوم ملاين عيادات كعاصمة دافولي حنتي سما موجي وحي عبشة بدن كقبان دلشاد يسكنان تا أولي راه دور مر أو ترر بدن على سما يستقفك وحلاقة يبقى دور مر إنه دشة موادن وحوقة تا دوان جلينتا أنا هلك أنا قبل لا وين ما هتقدم الشنجان أو جوجنو مالين تادي دوان جلدو أو سيستم كدولي عاجشو وحنا ماشي كبيح دون تهر تمردم بيني عبشة داس وحالس مي دون تا وحنا ماشي كبيح دون تا دور مر عليه ده وارد شيء إني ماشي كبحضه وحنا مالين تاد عاد دوان جلدو وحالي وحنا مارة كيت كسو جلا يا معلومات كأو دم ماسترن كاسو أنا إسبدلي دونين مارة تولي جس إنت أكاد يمان يدو مالين تاد مالين تاد ما تنا فعل كذا لصحيرة هدا جورسته هداد مارة وحفرته عملو غفره إنت أصبا وحين نقد أنت مارك إن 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 اللي وجود دوان قليه معلومات قص أما يدي قص لو وصل ما يدور ذكر يا أحمد موسى تي في قشبلة مقدشو شركة بيكو وشركة جوين بحساب أديك كورنتا الصومالية بيكو وحاي كورنتا سيسا كونفورت الصومالية سيدا بنادر جبلان هير شبلة يب كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أديك كورنتا أرض ميسترن لما تضبي تمنك دك مي جبل كبنادر يجوبها جوا وين مجال هذا مقدشو سيدا إير بورك هذا عده دكده مقدشية دمان سفارة ده هي هيدها عالمي كأه